waa habeenkii arbacada ahayd 18-kii bishan waa ra'iisul wasaare xasan cali khayre waxa uu soo saaray amar qeexaya in la xiro goobaha waxbarashada ee dalka muddo 15 maalin ah waxaana looga hortagayaa faafidda cudurka COVID-19 ee dunida farada ba'an ku haya caabuqa corona ayaa la sheegay in sababaha uu ku fido ay qayb ka tahay isdhexgalka muhiimna ay tahay in bulshada ay kala fogaato si looga baaqsado in uu sii fido caabuqan iminka waxaan ku suganahay fasal ka mid ah fasalada jaamacadda Global oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho dhammaan fasalada jaamacadda Global oo aan soo kormeernay bahda Shabeelle inooma muuqanin wax daraasada oo jaamacadda ka soconaya taas ayaa mar kale ina tusinaysaa in si rasmi ah u hirgelay amarkii ka soo baxay ra'iisul wasaaraha oo ahaa in goobaha waxbarashada ee magaalada Muqdisho albaabada loo laabo Cabdiraxmaan Xasan waxa uu ka mid yahay ardayda dugsiga Hoyga Xamar sanadkan ayuu rajo ka qabaa in uu dhammaysto waxbarashada iskuulka ee fasalka 12aad waxa uu inoo sheegay in amarkaasi uu ahaa mid wax ka tari kara ka hortegitaanka cudurka COVID-19 wuxuu ila muuqnaa horta go'aanka inuu yahay go'aan aad iyo aad u fiican maadaama dal walbaba horta loo baahan yahay inuu cudurkan ka hortago cudurkan waa cudur dilaa ah oo waddanka China oo kasoo bilaabay asal ahaantiisa wuxuuna saameeyay adduunka gabi ahaantiisa cudurkan haddaan laga hortagina wuxuu noo geysanaa dhibaato baan gaar ahaan ardayda oo iyo dadka da'da ah oo hadda si aad u baabinaayo marka waxaan si aad ugu faraxsanahay go'aankan inkastoo anaga saameyn gaar ah oo nagu leh haddaan ahay ardayda weliba kuwa sanadkan qalinjibinaayo oo laba imtixaan laga sugaayo Jamaal Cabdinaasir waxa uu ka mid ahay maamulka dugsiga Hoyga Xamar oo ka mid ah dugsiyadu aynu maanta soo kormeernay waxa uu inoo sheegay in isla maalintii arbacada ahayd ay dhaqan geliyeen amarkii soo baxay ee ahaa in albaabada loo laabo goobaha waxbarashada ee dalka horta amarka uu hirgelay habeen 7 saac ayuu dhahay in ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya waa in la xiraa goobaha waxbarashada iyo meelaha isku imaanaya annaga markaan maqalnay arbacadii ayaan ku dhaqaaqnay amarka dowladda federaalka Soomaaliya waana la fasaxay maanta ku saddex uu fasaxan yahay wallaahi maadaama uu soo dhaweeyay imtixaankii dalada iyo dowladda oo la galay abriil 18-keeda iyo 15-keeda lama imtixaan oo kii dalada iyo kii dowladda iyadoo nagu soo foodleh ayaan amarka dowladda u hoggaansanay waana xirnay hal qof oo joogana male meesha wallaahi zaid ayuu saameynaysa ardayda waxa u dhinnaa revision u dhinnaa casharada qaar yar u dhinnaa saas ay tahay waxa waaye amarka dowladda mar walba waa la hoggaansanaa hadday waqti dib ugu daraan imtixaankani waa soo dhaweynaynaa guddoomiyaha jaamacadda Global ayaa isaguna ka mid ahaa dadkii soo dhaweeyay amarkaasi isaga oo sheegay in ay tahay badbaado iyo in laga hortagi karo in uu sii fido caabuqa corona qaybaha waxbarashada dhan waa la wada xiray kuwaas ayaana qayb ka nahay habeenka uu soo baxay subaxeed oo horaan ka xirnay marka amarkaas waa qaadanay sida noola muuqata hadda waa arrin kaleeto oo waxaa ugu jeedaa tabarta iyo iska yar waxyaaba badan aan dareemayo aan isleeyahay maaragtaa hadda ma ahan dowladda in la weydiiyo inkastoo ay ku habboonayd ujeedaa capacity haddii ayada xataata aysan awoodin inay meelo kale la kaashato si ujeedaa dadka fasaxyada galaayo ay u helaan ujeedaa noloshooda waa maalintii afaraad oo si rasmi ah u hirgalay amarkii ka soo baxay dowladda ee ahaa in albaabada loo xiro goobaha waxbarashada ee ku yaala dalka taasoo laga duulayo in laga hortago faafidda cudurka COVID-19 afarta bisha nagu soo aadanay abriil ayaa la filayaa in dib albaabada loogu furo goobaha waxbarashada ee ku yaala dalka Cali Cumar Cabdalla Shabeelle TV Muqdisho